तुम्हारे السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالو برنامج كي أدنو غبرتين تضباد والبا مالن تانو كالي إنانو دين كسو دينو حارون تردحي تلفزيون كسو مال الساد إما قالة دا بيرمنهام برنامج كان وادو غبرتين انت بدن إنانو إذين كو فاقدنو أما إذين كو قادا دينو وحيابها مرول باكو سوكر لدل كيني هوي مركاسي دادكو أي آدو حيسينيان إن أي وحكو أغادان بريهان دنبنا وحا إهيد وحي سعودي ودادكو انت بدن أما إذا عدها تي في يدا ورقيس يدو إيه انترنت يدا باللوغو قريي دستور كعصوب اللوغو مغعداري دستور كقبيا قرالكا كاس أول رجينا يدوان إني كو أنسحين دونان ودا يال لغا كيني بيلاها الصوماليا دي سيغو نييمت مغالا مدحدة دالك الصوماليا إيه مغدشو مانتنا وحانو أغاهل دي دونا هدي ربيغا أود بدن نو أغولادو qodob ka mid ah dastuurkaas inaga oo falanqayntaasina ay naga qayb gali doonaan ama uu naga qayb gali doono nin ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada Maniab gobolka Minneapolis ee magaalada Minnesota waa Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Umar adaba daawadayaal barnaamijka waxaan rajaynayaa in aad si fiican uga bogan doontaan sheekhuna uu idinka dhirjin doono markii loo eego labada dhinac xagga sharciiga iyo xagga kale ee madaniga ah labadaba marka sida darteed waxaan rajaynayaa inaan mar dhaw ku soo duuno barnaamijka sheekh Cabdiraxmaan sheekh Cali Umar oo ku sugan arriga Mareykanka gaar ahaan gobolka Maniab ama magaalada Minneapolis ee gobolka Mareykanka ahna masjidka weyn ee Abu Bakar imaamkiisa hadaba waxaan filayaa inaad si fiican aad uga bogan doontaan iyadoo bariyahan dambaba uu ahaa waxa ugu hadalhaynta badan haddana magaalada Muqdisho ay tahay meesha ay ku kulmeen isuguna yimaadeen dhamaan dadkii loogu talagalay inay dastuurkan ansixiyaan iyadoo aragtiyo badan oo kala duwan dastuurkan laga qabo iyadoo dadku qaarba ay si u arkaan iyadoo aad moodo inuu yahay mid aan la isku raacsanayn haddana hadalhayntu ay u badan tahay inuu noqon doono mid sidiisa ku dhaqan gala laguna ansixiyo iyadoo halkaasi ay jiraan waxyaabo badan ama qodobba ka mid ah dastuurkaasi marka hadda waxaan idinku dawayaa haddii Rabbiga wadan badani ogolaado Sheekh Cabdiraxmaan Cali Umar oo jooga arriga Mareykanka gaar ahaan magaalada Minneapolis. Assalaamu calaykum Sheekh Cabdiraxmaan. Assalaamu calaykum Sheekh Cabdiraxmaan. Wa calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ii maqlaysid Sheekh Cabdiraxmaan. Wakum maqlaysid. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo dadkana aad u faahfaahisid macnaha uu xambaarsan yahay ama ereygan macnihiisa waxa uu yahay haddaynu ku bilowno ereyga dastuur. Bismillah alxamdulillah sallallahu cala nabina Muxamed wa alihi wa saxbihi wasallam ajmaciin. Ereyga dastuur ereygan dastuur macnaheedu waa erey loo isticmaalo macaani kala gedisan laakiin macnida waxa ugu muhiimsan macnaha ah inuu yahay saldhig ama asaas inuu yahay asaaskaas oo wax lagu dhisa dushiisa. Waxaa loo isticmaalaa yacni xagga qaanuunka iyo xagga siyaasadda marka waa wax asaas u ah oo wax lagu dhisa isaga marka
awaarinta kaleenta iyo sharciyada kalena isaga ayuu ayay ka dilaacaysaa oo kasii ay dambalmaysaa. Marka mujtamaca qeybihiisa kala duwan iyo majaalaadkiisa kala duwan ama dadkaas wada nool oo meesha ku wada nool wixii ay ku socon lahaayeen ayaa soo hoos galaayo. Masalan waxaa soo galaayo qaabka dowladda ay u shaqaynayso, nidaamka laysku xukumaayo, awoodaha guud ahaan oo dowladdaas ay leedahay. Wuxuu caddaynayaa sida loo samaynayo dowladdaas ama loo dhisaayo ama awoodaha sida ay ku samaysmayaan waxyaalaha olowalba ay la gaar yihiin oo iyo xuduudda ay leedahay, calaaqaadka ka dhexeeya ama xiriirka ka dhexeeya awoodaha. Awood kasta waxa ay leedahay salaaxiyad iyada u leedahay. Sidee loo ilaalinayaa awoodahaas, xuquuqda ay leeyihiin dadka iyo maaragtay kooxaha siyaasadda, waajibaadka iyo xorriyooyinka, waxyaalaha loo damaano qaadayo oo la rabo dastuurka inuu xifdiyo, waxaasoo dhan soo hoos galayo. Marka waa nidaamkii asaaska u ahaa oo kooban oo wax walba aysan ka hoos bixi karaynin waxaa la xiriiro dadkaas say u wada noolaan lahaayeen ama systemkii ku wada dhaqmi lahaayeen. Waa yacni waa wixii soo hoos galayay ka marka taasaa loo yacni dastuurka macnihiisa uu yahay. Waa isagiiyo la qoray ama yacni masalan waxa kaloo faahfaahin wax kasta kama hoos bixi karaan dastuurka isaga asaaska u ah dadka wax ay ku wada noolaan lahaayeen. Marka waa sida masalan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu madiine yimid wuxuu qoray wasiiqa ama qoraal uu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii muhaajiriinta oo maka ka yimid, dadkii madiina ku noolaa, yahuuddii sii deganayd meesha. Wasiiqadaasuu qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka yani dastuurka kaas taasaa loo jeedaa. Waa wax dadkii oo dhan ay systemkoodii oo dhan iyo qeybihiisii kala gedisnaa iyo nidaamku u shaqaynayo oo lasoo khulaasiyey oo la qoray oo marka wax ka hoos bixi kara aysan jirin. Aad iyo aad baan u fahmay Sheekh Cabdiraxmaan. Si kale haddii aan u dhigno, dad badan baa waxay leeyihiin dastuurkan ma aha dastuur ku salaysan shareecada Islaamka, marka sidaa darteed ma ahan mid ku habboon in dadka Soomaaliyeed lagu dhaqo. Marka wixii aan shareecada laga soo dheegan ama aan laga soo xigan dad muslimiina ama sida Soomaalida oo kale wax lagu dhaqi kara ma yihiin Sheekh Cabdiraxmaan? Dastuurka sidiisa ama qawaaniinta muslimiinta iyo sharcigooda ilaahay baa u dejiyey subxaana watacaala. Maxaa yeelay ilaahay baa iskale subxaana watacaala sharci dejinta iyo dadka in loo sameeyo dastuurka ay ku kala socon lahaayeen rabbulcaalamiin ayaa u dejiya. Cid kaloo lehna ma laha. Arrintaas waa arrin diinta iyo caqiidada la xiriirta. Fala warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay saasuu leh subxaana watacaala, maysa rumaynin rabbigaa han ku dhaartay ilaa ay kaaga xukuntamaan wixii dhexdooda ah. Marka ay weliba yacni waxba aysan ka qabin oo isu dhiibaan. Yacni dastuurka marka dejintiisa ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Dadka dastuurka sababtana waxay tahay dadka hadday qolada dhaqaalaha haysato oo lacag kale hadday dastuurka dejiyaan dadkii waxay dulminayaan dadka intiisa kale. Qolada oo fuqarada ah hadday dastuur dejiyaan waxay dulminayaan inta dhaqaalaha leh. Qolo walba qolada hadday dejiso waxay fiirinaysaa danaheeda iyo maslaxadeeda, inta kaleetana way ka boodaysaa. Saasaa marka waxaa loo ilaahay subxaana watacaala u kafaalo qaaday inuu u dejiyo dadka sharciga isaga. Oo ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh cadaaladda rasmiga ah oo waxa dadkaasoo dhan wada leeyihiin marka ay kala heli karaan. Marka ilaahay isagaa wuxuu dhan iska leh marka dastuurka dejintiisa dejinta ilaahay baa iskale subxaana watacaala.
الشيخ عبد الرحمن هيا الشيخ صعو صعو إن شاء الله قضب وحاجرة قضب كالساقاشن إيشانات ومركي روها مدحوينها إن أوهايو إسلام كإحترامها أيا لبدلي مركي قيلة بغني إيكا سويرتي وحنا لغو بدلي هادا إن أو مدحوينه وصن لهاين حاس أجنبي هرينا وصن أقورسن يهينا قف مسلم هيسنا باسبور أجنبي هدي أو هيستنا مدو لح بلود قدو هو طلشاداس وكتاغو مركا تلماماهاس أياغا مالا ديهكرا دادكا مسلمين تا وي قنعين كران أو وي كو قنعيان طبعاً دادكا مدحويناها وحوليه مواصفات قوان وشرع عدو أوكو يسي شروط لي إمام كمسلمين تا منك بحث اللو قنايو شروطا هاس المسلمين تا لودجي أو فيق الإسلامي كو قرن إنو يحي مارتين أقون لهم إنو يحي عدالة أو إنو يحي من مسلم شروطا هاس تجسن يا صلقوا وصفين أمك قولا بدا هاتي كو قرن تا دستور كا أدو آت موضة آخرين لكن إشان مريها دي مدحوين هو إنو مسلم وطبعا طبعا هدو حكومة أمد مسلمين وإنه مسلم نقضى وإنه مارتي سومالي نقضى وإنه مارتي داء معينة وإنه نقضى وصفات كاس لغا مرمان كواه مدحوينها إلا هو أحد كي رمزي كواها أمد ودن واها ولغا ربي إنه إلاليه وحا أمد أيكو سعوني سعودن مركا شروطا حاس وشروطا لغا مرمانا هاتي إيكو قريهين سوركا waa la bedelay oo markii hore sidaas ma ahayn laakiin hadda waa sidaas marka dad badan ayaa waxa ay leeyihiin maadaama wadankan uu marxalada badan soo maray haddana muddo 22 sano oo 22kii uu ku sii socdo oo aha meel lagdan aad iyo aad u foolxun uu ka jiray hadii wax un la helayo هل iska daayo dastuurkan oo hadhow markii la dago waa la bedeli karaa inkastoo la yiri 7 sano markii la joogo ka hor waxba laga ma bedeli karo marka arrinka asaga ah sheekh abdirahmaan maxaad ka oran lahayd waxaan dheela bismillaah waxaan dheela horta dibba soo marnay 20 sano iyo aan ku sii dhaw iyo ka badan dibka dib badanna waa nagaaray runtii marka anigu waxaan dheelaha هلا أخريو هي أدى علماء هم نقطة هي أدى قدام بيسه أو يعني مراجعة هم نقطة يدو يد مركا وقت كان ما قبع نجا وحتى وأوبا هن هاي إن دول نمدي سوء الشمل وأوبا هن هاي إن أمتي سكسون نقطة وأوبا هن هاي إن دول ككعنا لكن سمعت وحيت رهضة وأوبا هن هاي لو ما بختي عنه وأنا وقت قال لي كفى إذا سو مرتي وحبذا لسمرتيه وقفك ما دامه ضعفي وجوجه لمرتي وحيلا بذا لقدر ما يستمرك واحد إلى وحيلا خطير ونسامين تون مرتي مستقبل كنوتن إن ليرينا في عن وارمنا إنكم الكارك القبح وارمنا إن مرت عجيه نسكت أجنه لكن وحيا وحنا دوت إنه حين كرير أو ما لقى مرة الحين أما بربر تبقى هنا يو ما إن لقى ما في أنا وح في عن إن هذا أدلو قط هذا يعني لقينا تحدر وح خطرت وكنا يوم بدأ مستقبل كا أدنى كهدي إنه قلنا قلنا شيخ عبد الرحمن حدودها أو كله دستور كان وحيا بهدتكو أي ليهين صح ما أها أو دستور كان ما أها دستور صومالي لوغو تلقالي وحاكا ميدا ما الشيغة يو حدودها دلكو أوليه أيضو كوي كور ري اي تلماميين كي لحدن كي لبادي كون إيا كي لبادي كون إيا أفرتي انتوبا أيضو كولي كي لحدن كي دستور أها مركا كان حدوده دلكا أولها واح تلمان أه أو الشيغة يو مجران واح والبانا واح اللوغة تغي سي مطلقة أو فران مركا أرنكا أساقا مركا محونا قنكرا arrinka khatar uu keeni karaa waa arkay aniga waxa ku qoran shacabiga Soomaaliyeed lama kala qaybin karo
لكن دلك حدوده في ما عدا مركا وإن دلك حدوده في لقوع عدي الدستور وح وهو الرئيو ولقوع الخبر لقوع عدي حدوده دلك مركا أركاس ومهم إنه الدستور لقوع عدي وح وهو الرئيو أولي سد الدستور اللي إحنا كينا وقوع عدا وقوع عدي الحدود الصومالية دلك كينيا دلك بدعات دلك حدود قلبات كا لنا عبارقة حدودها وتك إلا عدي الدستور لقوع عدي ولا قمر من أركاس ee waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan hadii si kale aan u dhigo su'aasha ku weydiiyo idinka maadaama aad tihiin ee culimadii Soomaaliyeed walow adigu hadda aad qolooyinka reer galbeedka ku noolaatahay waxaan filayaa inaad gudiina ka warqabto ma jiraan wax tashi ah oo xagga culimada lagala sameeyay dastuurkan intii uu socday bismillaah waxba kullay wax laga anaga haddana lagu yiro laga tashay ma jiro waa ka warqabaa gudaha kolay Sheekh Bashiir Axmed Salaad madaxa doctor Axmed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo madaxa hay-adda culimada ah waa wada xiriirnaa marmar waa wada hadalnaa ima sheegin wax yacni loo soo bandhigay culimada oo lagala tashay ima sheegin wasiirka cadaalada Axmed Xasan gaboobasha Axmed Ugaas Axmed Bile waa ila soo xiriiray way soo wacay waxaan ka weydiiyey dastuurka la qoray oo dowladdii aysan ka warqabin ma ka warqabtaa wuxuu yidhi waxaan go'aansaday oo qolo walba aan kala dhacsadin waxa ugu dambeeya oo muraajacay inay noqdaan dadka culimada ah hay-ad culimo in la marsiiyo oo garanayso marka ay ka saaraan waxa ugu dambeeya oo ummadda khatarta ku ah si ay ummadda tan isugu raacsanaato marka kolay idinka ka culimo ahaan intii dastuurkan la qorayay oo uu socday haddaan marna la idin yeerin oo tala ahaan la idinku yeerin intii uu socday idinku wax hadal ama ka geysateen hadday idin ka geysan maxaa idin diidayay inaad ka hadashaan dalaga bismillaah dalaga ma tirsanan oo dalooma yeeran runtii waxaan rajaynaa dadaha loo saaro qorayay Nairobi ku qorayay oo joogay oo ay ilaatiishis ku xustartay marka dadka culimada ahna ma aqaan hay-adda culimada gudaha ku jirto Sheekh Bashiir laakiin dadka culimada kulli waxba lagalama tashanin looma yeerin dadka xibnaha yacni dejinta ku jiray ma aqaan wax culimaa kuma aan maqal kulli waa laga yaabaa inay ku jiraan dadka culimaha oo diinta yaqaan inay ku jiraan qodobada waa ka muuqataa dadka maardad xoogaa diinta garanaya inay ku jireen dad culimo ah laakiin culimadii waaweyneyd oo Soomaaliya lagalama tashan oo looguma yeerin waqtigii la sameynayo runtii marka haddii aan looga yeerin maxaa idiin diiday inaad hadashaan Sheekh Cabdiraxmaan bismillaah waa la hadlay kulli waa laga hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo hay-adda madaxka hay-adda culimada waa ka hadlay Sheekh Umar ka hadlay oo jimcihiyadda waa ka hadlay banaanka uma soo bixin weli hadduu banaanka usoo baxay wixii marka hadda la arkay wixii sax oo ku yaalla iyo sida u socdana ilaa dastuurka waa wax la qoro oo qodobo ah oo diintii ku salaysan hadduu diinta wixii ka baxsan waxaa ku qoro badan ku horrey masala dastuurka wax xalaala wixii diinta islaamka khilaafsan waa waxba kama jiraan sharci kasoo diinta islaamka khilaafsan diin aan diinta islaamka laguma fidin karo wadanka waxaa ka mid a islaamka lagama bixi karo qofka diinta islaamka oo bixi karo waxyaalo badana ku jiro oo runtii aada u fiican haddii laga dabeeyo marka annaga waqtigii laga hadlayd waa waqtiga banaanka hadda lasoo dhigo waa waqtigan waana ka hadleen culimada aniguna insha allahu tacaala waan rabi inaan ka hadla laakiin waxaa dadan ka hadla horta waa inaad akhristaa si aad u ogaato oo aadan isaga diidan wixii lugta ugu dhufan wax fiican laga yaba inaad lugta ku dhufato wixii xun aad u sheegto tiraa war meeshaas iyo meesha iyo meeshaas iyo meeshaas khatartu ka jirta runtii aniga nusko waa helay waa koobiyaal waa helay laakiin aad ma qabayn weli ma wada akhrinin laakiin akhrintiisu waa wada haddii ilaahay iraado
qaanuniyaha maaha laakiin culimmada soomaaliya ka mid ah diinta islaamkan garanaynaa wax badanna waa garanaynaa oo saldhig u ah ummadda haddii dastuur rood samaynaya inuu noqdo aga maarmaan ay tahay marka insha allah waqtigeedii hadalka waa la joogaa hadda hadii ilaah yiraahdo insha allahu tacala waa gartay dhanka haddaynu u leexano qodobka ka hadlaya sheekh jinsiyadda oo kale dadku aad bay qodobkaas isaga uga biya diideen asbaabuhuna waxay ahaayeen sidoodaba in la yiri qof kasta oo soomaaliya ku dhasha wuxuu noqonayaa soomaali qof kastoo shan sano jooga dastuurkan intii la ansixiyey iyo ka horba wuxuu noqonayaa qof soomaaliya qofkii hooyadii ay soomaali tahay wuxuu noqonayaa soomaali marka dadku waxay ku leeyihiin haddii shan sano qofkii lagu jaangooyey dastuurkan in uu ku helayo dhalashada soomaaliga intii la ansixiyey iyo intii aan la ansixin labadaba soo ma dhici karto labada dhinac dadka naga jirana aad bay nooga tiro badan yihiin dad ahaan soo dalkiiba markaa noqon maayo in nala hafiyo absolute waa noqonayaa waa aad bay arrinta khatar u tahay waa in aad looga taxadaro dhulkeenna waa weyn yahay dadkeenana waa yar yihiin marka ilaahay baa noo xifdiyey subxaana wa tacaala intoon haddana ka rajeyn inuu noo xifdiyo dhulkeenna marka masalada jinsiyada khatar ay leedahay runtii waa arkay sida lagu qaadana aaday u sahlan tahay marka waxaa laga yaabaa waxaa ku qora haddii naag uu qabo maaragtay dhowr sano hadduu qabo qof soomaali ah ama xaaskiisu ay tahay uu qaadan karaa yacni sida dowlado waaweyn oo sida hadda maraykanka kaleenta ah oo weliba aada u taxadara iyaga laftooda saasoo kala laga dhigay marka aada waxaan jeclaan lahaa in aada loo adkeeyo aadna loo waabixiyo qaadashada jinsiyada haddii kale waxay noqonaysaa wax aada iyo aada u sahlan oo maaragtay nala qarqiya annagoo dhan oomada kale maaragtay naga qaataan wadanka lagu soo shubmo oo ama yacni marka in la adkeeyo aada u fiicnaan leh runtii aada iyo aada aada u fiicnaan leh in la adkeeyo qodobkaasoo lagu noqo wax lagu noqdo waa gartay sheekh cabdiraxmaan kolley hadda odayaal baa fadhiya oo ansixinaya dastuurkan qolooyinka wata oo reer galbeedkuna waxay ku adkaysanayaan in la ansixiyo ciddii ka hor timaadana waxay yidhaahdeen tallaabo ayaan ka qaadaynaa marka kolley waxaa naloo keeni doonaa nin soomaaliyeed oo dalkan gacanta loo geliya oo maamula mana garanayna kolley ninkaas isagaa ilaa iyo hadda waxa uu aaminsan yahay diin ahaan iyo wuxuusan aaminsanayna ma naqaano wixii xadidi lahaana waa midkan hadda lagu muransan yahay marka qofkaas isaga ah haddii hadda maanta lagu yihaahdo sheekh cabdiraxmaan talasii maxaad ku oran lahayd qofka imaanayo qofka waxaan dhihi lahaa aqbalin wax aanan ummadda soomaaliyeed israelika ahayn maslaxada iyo danta ummadda soomaaliyeedna oo islaamiga ah oo soomaalinimo ah qof kamid a juz kamid a tahay wax yani ummadda khatar u keenayo maaragtay ha u jeedin oo adigu yacni taariikhda gala oo ilaahay kuu qabsado subxaana wa tacaala ayaan dhihi lahaa qof kasta oo madax noqonayo inuu ka taxadaraa dadka waxa uu unoqonaya madaxda waa dadkii muslimiinta oo soomaaliyeed waa iyo dalkii soomaaliyeed marka waa inaanan qofkaa loo adeegsanin ummaddii soomaaliyeed in lagu burburiyo lagu baabiyo ama waxa khatar ku ah facayaasha soo socda ajyaasha imaan doono yacni boqolka sano labada boqolo sano daba soo socda wax dhig u geysana inaadan maaragtay samaynin taasaan kula talin qof kasta oo waa mas-uuliyad madaxnimada waa wax ilaahay hortiisa la weydinayo subxaana wa tacaala waa innaha khizyun wa nadaamu nabi yihi calayhi salaatu wasalaam waa jeceshayn adinka laakiin innaha khizyun wa nadaama waa dulli iyo shallayto marka qof kasta waxaa la rabaa in qof kasta waxaa la doonaa inuu uusan meeshaas usoo banbixin ama aadan noqon wax dad dana dadeed ama dana ay leeyihiin gaala iyo wadamo kale ay leeyihiin inaadan u taagnaan laakiin u taagnaada danta dadka soomaaliyeed iyo muslimiinta dantooda caamatan inaad u taagnaataa la doonayo qofka marka waxbana tarimaysa cimrigaa baa wax iska yar
هذا حول الروسية جعوحنا دي الروسية محول الروسية وحيث ما جفته وحكوين إلهي أكيد سبحانه وتعالى وحياله مركب حديث لهذا أو احتمال ورده يا ما ورده يا مارتي إني مدح النقدان إني هذا تحضرنا ديلها وحيل كات مهنا وكو أردن سيدي سوا يعني والله قاعد على راحل وقاعد على ماءها مركب حي لي مسؤولين دون دور كودي كنيسة أو مدى صدن يعني مركا تنكلا وحالي هاي دادكا وحي أباها انتهي إنان آد إنان كلاسو عن وحا آن ربنا إيو وحا آن دبسانينا داد فقار دادا وحا كان دبسانينا ما ربنا وحا نو إذن وحا ربا وحا وناكسانا وفجرا وحفي عنا وفجرا دادنا وحي لين وحا ووضا ربنا وحا نو وفجرا وحفي عنا وفجرا مركا وحا ربا إن سمالي مدبوري سو مرتي دبي سو مرتي dadkan in la fiiriyo kolbo maaratay maxaan qaban karnaa maxaan haysanaa maxaynaan iska burburin oo aan hore u sii wadnaa meesha ay joogtaa si oo hore uga sii wadnaa maxaa maslaxa maxaa mafsadaa intaas aan tartiib loo qaado kolbo talaabadii maaratay wadankeena soo dhiseen oo dhan waa dhuminay marka hadda inta aan haysano bal aan hore u wadno oo aan anaga is heshiin oo annaga aan bal isteeb hore loo sii qaado taa halkaa laga wado laakiin yaanan maaratay khatar kale wadankii iyo dhib kale yaan la sii gelinin oo yacni wixii jiro dhan yaan la burburinin oo ha laga fiirsado waxa maaratay talaabada la qaaday ama waxa la diidaya ama waxa la qaadanaya intaba aada looga taxadaro inan noqonin maaratay in adiga lagu adeegsado inaad wadankii aad adiga aad شيخ عبد الرحمن مركي أنا وصلنا قنوك كجانب الشرعي أهان محان كقاضن كرنا كدنيا أهان إن أنو كو دقنو كدستور أهان مركان دستور سماي سنينو محان سي أنن كقاضن كرين أو خصب أي تاي مروال با إن نسك سيدو إياهي لوقاتو shadaacada islaamka dastuur haddii la qoraayo waa soo sheegay waxaa iska leh waa in ilaahay baa iska leh dastuur dejinta subxaana wa tacaala waa in marka diinta islaamka waxay leedahay wax nas ahay leedahay iyo usuulay leedahay waxay leedahay maaragtay maqaasiday leedahay shadaacada waa shadaaca ilaahay ugu talagalay ama dastuurka islaamiga ah waa dastuur loogu talagalay ila yowm alqiyaama diinta islaamka inay socoto oo ummadda ay ku dhaqanto oo saban kasta iyo waqti walbo yimaado inuu u qalmo oo qaadan karo oo wax kasoo soo cusboonaado uu xamili karo loogu talagalay marka shadaacadu waxay leedahay axkaam xadadan waxay leedahay usuul waaweyn ay ku taagan tahay usuushaas lama jebin karo usuusha waaweyn ay ku taagan tahay waxay leedahay maqaasid ay leedahay يعني مثلا لحظة مقصد وشرع إلا ذا إلا إلى لي نفس ذا إلا إلى لي مالك قفك إلا إلى لي دين تيسا إلا إلى لي مالك في هنتيسا عرض تيسا إلا إلى ليه ينص لجيسي ترن كيسا إلا إلى ليه ولح مقصد ووين وشرع الإسلام بقصة ليس أنت أفضل بنا وباهية مركا وحلا ذا شرع عدو meel dadka loo daayay oo iyaga la yidhi maalinta oo dhacas ay ku ijtihaadaan oo loogu talagalay kolba washa cusboonaad masalan yani nidaamka trafikada yacni sidee loo doorana madaxweynaha waxaa laga yaabaa inaan la xadadinoo siyaalo kale kadirsa fursad loo siiyey nolosha kale sidee loo habaynaa masalan waxyaalahaas oo dhan waa waxa shareecada islaamka maqaasideeda soo hoosgalaya waxaa lala wixii nafsada lagu xifdinayo oo sharci ah waa وشرعاته سوء هزكلا شرعاته كميديا وحلا لو إحي أمانك لغو إلى علينا أيو إحي مالكي أرضي لغو إلى علينا أيو وحسنو محي سوء هزكلا مركا نظامكو نظامي هو سوء دن يعني معجسة شرعاته حكمي ذا إني هو عدوى وين تجيسة بن آدم كان أيسا حيير مسك حديثا وقوية هي وحلا لو إحي ما دو إلعنا إي كتهي يعني إي كتهي إي كتهي وح dadka ay ku socsocon karaan oo ku ijtihaadi karaan oo culimmada u arkaysaa qarni walba waxay leeyihin ijtihaadaday leeyihiin iyagoo usuusha fiirinayo marka shadaacadu waxay u tahayba maaragta yacni dhinacna dadkia loo fasaxayo waxyaalaha iska hooseeyo oo shareecada ku hoos jira iyaga samaysana korba sii dantooda u tahay
iyo meesha ay ku nool yihiin iyo waqtiga ay nool yihiin. Marka yani surka waa inuu saa noqdo oo shareecadu uusan ka hoos bixin, oo shareecadu ku salaysan yahay oo shareecada ay noqoto marka dastuurkeenu uu noqdo yani shareecadii ilaahay noo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kolley hadda waxaan filayaa inay ku xareysan yihiin oday Soomaaliyeed oo ah odayaashii beelaha ayna joogaan ee magaalada Muqdisho loona keenay inay ansixiyaan, iyo dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida maanta nasiibka u yeeshay Sheekh Cabdiraxmaan in ay ka dhagaystaan ama ay kama maqlaan iyadoo Afrika iyo waddamadan reer Yurub iyo Aasiya TV-ga toos ay kaaga daawanayaan, Soomaali Saad Amerikana ay dhanka internetka ay si toosa ugala socdaan. Ugu dambeyntii, maxaad dhammaantood aad ku oran lahayd Sheekh Cabdiraxmaan? Bismillah, waxaan leeyahay dhammaantood dadka dhageysanayo, waxaan leeyahay ilaahay halaga cabsado subxaana wa tacaala, kelmadaasaana anfacaysa kulligeen, qof kasta ama siyaasi ama kaba qabiil ama nin wadaad ah ama nin qori haysto, ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Qof kasta oo Soomaaliyeed wax ka shaqeeyo waxalaala wixii dan iyo maslaxa dadkaas ugu jiro dhibaatada soo maray. Waxaan leeyahay odayaasha loo keenay meesha wax dabarka ha u dhigina waxaydan xamili karin oo ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa bari laydin weydinayo waa la wada dhumanayaa. Ummadana mas-uuliyadeedii haysaan, waa laydin keenay meesha, yaanan maaragtay waxaan ummadda ay raalli ka ahayn iyo waxaanan ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala qalinkeenna yaanan la marsiinin, yaan lagu saxiixin, yaanan maaragtay runtii mas-uuliyadda idin saaran oo ilaahay subxaana wa tacaala idinku fiirinayo had noqonina kuwa dayaco oo waxaad noqotaan kuwa ummadda Soomaaliyeed ay sida ay aada qabaa'il iyo beelo uga socotaan waxaan leeyahay maaragtay oo dadkaas aydin kugu kalsoon yihiin yaana laydin marsiini waxaanan shareecada islaamka ogolayn. Waxaan ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Waa ognahay mutakhasisiin kuma tihiin dastuurka waxaa ku qoran qaar, dadka qaaran ba akhrin karin meesha la keenay, dad badanaanan maaragtay garanayn waxa ku qoran meesha. Marka waxaa mas-uuliyadiina tahay inaad tiraahdaan dadka culummada ah loo celiyo xaggan, annaga saxiixeenna wuxuu ku xiran yahay inay culummada saxiixaan. Intaa keliya haddaad tiraahdaan waa ammaana ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Dadka kalenta oo dhageysanaya waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood, ninka wadaadkii qoriga haysta iyo kan kale, dadka Soomaaliyeed oo muslimiina boqolkiiba boqol, xabadda iyo qoriga iyo qaraxa iyo hala joojiyo, dadka ha isu yimaado, waa walaalo. Shareecada ilaahay wax diidan ma jiraan. Waxaan rajaynaa ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed u bislaadeen inay shareecada ilaahay qaataan subxaana wa tacaala, oo shareecada ilaahay annagoo aan istamaynin, annagoo aan isqarxin, annagoo ilmaheenna iyo caruurteenna iyo haweenkeenna aanan laaynin, annagoo maaragtay nafsadeenna aan dilin, inaan dhihi karno shareecadaan rabnaa, diinta islaamka rabnaa, wax kale oo aan yeelayna ma jirto. Marka annagoo nabadana aan dalkeenna dhisano, dadkeenna dhisano, walaalo noqono, colaadda iyo xumaanta xabadda maaragtay aan isku jeedina, aan u jeedina maaragtay cadowgeenna, gaalada iyo waxaan ciidamada Afrika ka yimid way naga baxayaan, hadda annaga waa la noqono heshiino, oo haddana annaga yacni dad aan heshiis nahay waxba soo galaya ma jiro dhexdeenna. Aan ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala dadka mas-uuliyiinta ah, iyagu dadku maqlayaan ilaahay kaga cabsan arrinka. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah ee meel kasta ku noolna, waxaan leeyahay kan aqoonyahanka iyo kan dhaqaalyahanka iyo kan caaqilka iyo haweenta iyo aan xooggeen isku darsano maanta sidii aan Soomaaliya aan cagaheeda ugu istaagi lahayn, khayrna aan maaragtay uga faa'iideysan lahayn, dhibkii nagu dhacay aan uga dhigno, aan guul u bedelno insha allahu tacaala. Haddii ilaahay shareecadiisa aan qaadano oo aan waalowno oo dhulkeenii maaragtay nabadaysano oo annaga soo noqono,
wixii nagu dhacay waa ka qaban karnaa marka insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa qof walbaba dadaalkiisa inuu bixiyo oo colaadda la yareeyo oo yacni fallaagnimada la yareeyo oo qofka isaga danaha ama reerkiisa ama qof ahaantiisa ah u ordo maaragtay iska joojiyo, dad walbana inay hormariyaan dadka fiican ee waxgaradka ee daacadda ah ee wax qaban kara ee kartidale inay hormariyaan insha allahu tacaala. Intaasaan leeyahay, waxaan kusoo khatibaa ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala si ilaahay faraj noo siiyo. Waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu la yaxtasib. Jazaakum ullahu khayra mahadsantihiin Somali Saad fursadan isiisan inaan la hadlo ummadda. Jazaakum ullahu khayra. Jazaaka allahu khayran jazaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo jooga cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ayuu ahaa oo noogu aan wareysiga kula yeelanay khadka telefoonka, inagoo sheekha dhinacyo badan wax ka weydiinay. waxaan rajaynayaa haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado inaannu idiin keeni doono culummo iyo aqoon yahano iyo alla yaqaano intaba oo barnaamijkan ay ka qayb qaadan doonaan. intii barnaamijkan oo kale aannu ku kulmi doono waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiino iyo bahda farsamada Somali Saad oo dhammaantood idin leh. waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alle. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.